بسم الله الرحمن الرحيم. وعن سلام يا دتك سلام الله رضن وحاك يسوي حين رب دعي البحر ما دين رب دعي يسيد قروح بدين يوكم بين قريه لما ده نعبا إن وحن إلهي كبرين إلى وحر على ينور دعو نك تورا هاهرة يدو قروح لا سير رب دعو ديدو لما يلدعون يسي حتى ما إن تريدي تاريخ ده يقعني شو ترى أوجع خوست وحن كأوجين إنما ده لي كتات كأوبرتي إنما ده شان ده كفر ما ده حتوية ده إنما ده أوبرتي ده كان كان قيمين تودي لي كول وحنا بلانكو قاعدين إن أنا وحي قروح لبدنا بابينين إما كوحة عدو يالا أما هنقطة برقا برقا أوردن أما هنقطة سرار أما هنقطة أودل وقوي غيدة لا سيلا إن وراقها كتشرية وراقها فيك فوتشرية إن وراقها ركلا صوت طابعين إن قوب كسو حافدي قبوية قوب كستب إن لقاك سو قري وراقها كره إن وحا ميشا يالا لترية إن مشاء الله خي أما هالكيسان سومان لا نوردني علماء الدين كي أنو مداشا كمي ده وحا مشاء الله إن ليسوي ما دو وراقها لترية صندوق السنفرو waxa la hubaa gabiilay iyo hargeysaba sanadadii la furay iyo buraanu hayno kuwanu hayno in waxa guudka kaga qoran iyo waxa hoosta waraaqaha ku jira kala nooc yihiin ayaanu hubnaa waxaanu hubnaa in boqolaal kun oo cod oo fake ah oo waraaqihii serial number-ki commission-ka aan lahayn inay ku jiraan markii la qabtay inuu commission-ki xaray soo wada yeeday inuu commission-ki la iibsaday baanu taaganaa dhexdhexaadahay waxaanu ballan ku qaadaynaa haduu commission-ku dhexdhexaad noqon waayo inaanu wax wadankan xukumaynin waxaanu leenahay kalaanu codsanaynaa siilaayo legacy-gaaga ama taariikhdaadii waanu arkaynay dowlad madow baad dhalisay inaad taariikh madowna ka tagaysid inay dowladda barasaabada military-ga inay cid kasaaba ku jirto boobkan waxaanu leenahay imika commission-kii muuse wuxuu wadaa muuse oo ku koray shaani wuxuu ku koray nimankii kulmiye la eryanayay wuxuu kaga qaaday power-ka power iyo dhangad dowladda wuxuu ku bajiyey shaani iyo hargeysa inaanu ku korin ba wallaahiyatan inaanu ku korin hadduu nuclear rido xaafadoodu buu madaxweyne u noqon doonaa waa ballan waa ballan aanu goosanay waa ballan laysku ogaa haddii uu mar xalaalo ku helo inaanu u tahniyadeynayno u qaadanayo hadduu mid xaaraana ku helana inaanu weligii fuulin waxaanoona ku leenahay sanduuq kasta oo soomaaliana ha la furo commission-ka waxaanu leenahay toddobadiinaanin if iyo aakhiraba waanu idintaba soconnaa wallaahi inaydaan kaga baxayn waxaan safety ahayn waxaan ahayn wanaag haddaa waa xumaan iibisaan maanta inta nooshiin waanu idintaba soconaynaa adduunyadao dhan nagala soo gaaro baanu leenahay dowladnimona inaanad waxba ku qaadayn saacad inaanu ku fashilin karayno waad ogtay ilmaareyaal waxaanu adduunyada iyo dadka oo dhan u sheegaynaa inaanu muuse ku fuulayn koreelada dhiigga ummadda u bartay midna xaggan baa loo soo diray iyo wasiiradii toogtaha ee la yaqaanay waxay ku gurteen sidii dowladaha hoose ee markan waxay ilaaweyn dowlad ka xadaaradsanay inay la tartamayso information kasta waanu haynaa mukhaabaraadkii baanu u yeednay sanaadiiqda waxa ku jira waa la furayaa haddii intaan la furin uu isku dayaanay ku dhawaaqaan wax dowladda iyadaan oola kula ku dhawaaqayna haddii kale aan laysugu yimaado sanduuq kasta ha la baaro waxa gudaha ugu jiray wax ku qoran inuu isku mid yahay waxaan dadweynaha soomaaliana ka dalbanayaa warimayo runta taariikhdeenna wixii quruxda badnaaya inoo dhacay inamadii shaanidu karibayaan waan ogeyn rag iyo rabbi midna aan aqooni laakiin in maanta ay la tartamayaan xadaarad ka horeysa oo samirtay oo ilaahay baan ku dhaartay wax kastaba la socota ama hargeysa intay guryeer isku xidhaan waraaqii ha tirsadaan oo waraaqii fake ahaa waraaqii fuujariga ahaa ay ku gureen ee brasiilialka ahaa ama jabuuti ha laga keena ama dubai inay maanta waraaqihii oo dhammi salaadiqdii ku jiraan ilaa laysugu yimaadana aan bila aadma qaadaynin ilaa laysugu yimaada mid loo tiriyana hadday sidaa ku helaan waa alxamdulillah waa gurlak waa iyagaa helay hadday ku waayaanna daway ku waayeen laakiin islahaan booba adeer shaari bay kugu soo badisay in badan baa kuri muuse saamirow shaari bay kugu soo badisay wallaahi inaad ku qaadintan waxaan cadaalad hayn waxaan cadaalad hayn inaad ku qaadeen haddaad cadaalad ku qaadidna qurlak haddaad istiraahi tuuga isku dayna wallaahi gurigaagaa lagugu imanaya waa ballan doorashadii ka dhacay somalilan waxaa nagu talagalay in lagu tartamo dimuqraadiyad in lagu tartamo xor iyo xalaal in lagu tartamo kubad bay ahayd kubaddaa in la wada ciyaaro oo lagu kala badiyo haddiise uu haddii ay aynka loogu talagalay ka baaqatay
وأي كذا كذا عليك الشبشو وأي كذا علي إن لسوي بحسس على دوق فارسا وأي كذا علي إن لب إن مراقبين تحسبي هذا لقى سعر حلو لقى سعره وأي كذا علي إن إذا ما يو على دوق ذهب هل كل قط تري لقى سوق على سد عشان كده بسيط قبل يوكله حد لا تري على دوق ذا عصب على دوق ذا حارنتها لقى كيني قبل يهرجسه قديه يوقي يهرجسه اللي صدق يلا بعطيك صندوق هل كم إذا حد لا تريه أي كمش كسكوت ده يعني لا تريه وأي شر عجي أي كل كل شيء نادع فان وحن إذا شيء جاي إدع ما أخبر الدون ما أنا يرينه تدوينها تدوينها أنا عن ضد كي أنا وحن أول شيء جاي ودور شد والله شو تي كمش كنا وعي بريرين تولدنا وعي بريري حلق بالله نور شيء جاي وإن الاستفانة وحسك علينا أقبلنا ما إنه yeelina mayno waxaan idin balan qaaday Soomaaliland hadii arintaas ay kubisu ka noqon waayaan inaan cid la xukumi doonin madaxweynaha ka lagu dhawaaqo oo inaan bixi gabiil iyo xukumi doono Cabdiraxmaan Ciirana uu xukumi doono intii uu sidna Ilaahay uu qoray xukumi doono dawladna aan ku dhawaaqi doono laba dawladna wada ku yeelan doono intaas ku soo koobay.